halkani waa garoonka diyaaradaha ee magaalada Buurama ee Aadan Ishaaq Axmed. Hawl shaqo ayaa ka socota, waxaana halkaasi ku sugan duqa degmada Buurama Saleebaal Xasan Xadi oo u kuurgalaya hawlaha lagu dayactirayo runwayga garoonka diyaaradaha ee magaalada Buurama, kaasi oo maalmihii ugu dambeysay shaqo ballaaran ay ka socotay. Gaadiidka cagafta booyadaha ayaa goobtani shaqo ka haya, iyaga oona simin iyo sidoo kale dayactir ku samaynaya runwayga ay diyaaraddu ugu soo fadhiisato, kaasi oo waayadii u dambeysay ahaa goob ay dayaxumo baahsani ka muuqatay. Inkastoo marar kala duwan la yidhi garoonka diyaaradaha ee Buurama waa la hagaajinayaa, waa la dayactirayaa, khubro ayaa imanaysa, ayaa amuurahaasi oo dhani waxay noqdeen hal bacad lagu lisay. Taa beddelkeeda su'aal sidaa u dhignayd ayaan weydiiyey maayarka magaalada Buurama Saleebaal Xasan Xadi, isaga oona igu jawaabay: dowladdii hore silaayo marar badan la isku dayay in la hagaajiyo, marar badan la isku dayay in yacni wax laga qabto, ilaa ay heer ay gaadho in xaafadihii iyo eergadii ay guryo kusoo durkaan. Iminka haatan adigu qorshe waxaad bilowday in madaar xeebadu hagaajiso, qorshahani ma noqon doona mid aad ka dhabayso mise halkii hore ay mari doona? Hadda waaba dhabba, waxaan haddaan ka sheekayna waa dhab, ma aha qorshe, waa dhabti. Ficilkiiba hadda wadnaa waxaa loogu soo noqnoqonaya wuxuun bay ahayd, waa la soo waa la dadaaliya kolba meelba wax laga dayayay halkii dhaqaale looga heli lahaa. Maanta ayay markaa hirgashay inuu meeyarkii hormuud u noqdo dhaqaalihii meeshan lagu hirgelin lahaa. Marka qorshe hadda waa laga soo gudbay, ficilkiiba hadda yaalla, ficilkiiba fulaya. Intii aan ku sugnaa madaarka diyaaradaha ee Buurama, waxay indhahaygu qabanayeen hawl shaqo ballaaran inay ka socotay, iyadoona la doonayo in mustaqbalka dhow iyo midka fogba in madaarkani noqdo mid taaba gala oo shaqeeya, diyaaraduhuna ay si maalinlaah uga soo degaan bulshada rayidka. Maamulka madaarka duqa degmada Buurama iyo injineerada ka shaqaynaya hawshani garoonka ayaa iyagu waxay ka warbixiyeen bar sida ay u rabaan amase u doonayaan in garoonka magaalada Buurama dib u bilaabo hawlihiisi uu awalba qaban jiray. Waxaan maanta wadnaa dib u dayactirka garoonka degmada Buurama, kaasoo ah garoon baaxad leh, cabirkiisuna yahay ballac 100 mitir, dherer 2 kilomitir iyo bag, kaasoo lagu samayn doono shaqadu wataa socota. Waxaa lagu samayn doonaa cutting, markii hore in badan ayaanan la isticmaalin garoonkan, markaa tuuro tuuro iyo god buu yeeshay. Waxaan ku samaynaa marka hore side clearance, geedihii iyo dhirtii baan jaraynaa. Marka labaad waxaa socota shaqada in cutting lagu sameeyo surveyna waa qaadnay level isku mid ah inuu yeesho levelkaa. Kadib waxaa la sameynayaa watering iyo compaction, marka wixii carakaawo u baahan meelaha gudan iyo wixii looga baahan yahayna waan dhignay. Shaqada airportka maintenance-ga marka waa intaas, waa runway-ga waxaan sameynaa marka iyada cutting, leveling iyo compaction. Dhinacyada meelihii xumaaday ee diyaaraddu eeganaysay, calaamadihii eeganaysay, tay kasoo degaysay tii exit-kii iyo baarkinkii, iyagana dib baan u cusbooneysiinaynaa. Waxa kale oo intaa dheer oon ku daraynaa waddada laamida, waad ogtahay waxay ku eeg tahay meel 500 mitir u jirta airportka, inaan taana carituul ka dhigno oon dhammaystirno. Hadda shaqadu way socotaa, waxaana la jooga duqii magaalada si wanaagsan, hawl wanaagsan buu ka qabanayaa madaarka. Intaa iyo intaa wax u soo kaca oo madaarka yimaado oo hagaajiya oo dhisa waa la waayey. Waxaa ku ammaanan duqa magaalada maanta ku ammaanan, iyo maamulka madaarka wax u kala hadhaya ma jirto. Maanta waa la dhammaystirayaa, waxaa la rajaynayaa diyaaradda inay soo fadhiistaan. Aad iyo aad waxaan ugu ammaanaynaa guddoomiyaha degmada, hadduuna isagu u soo kicin, uuna halkaa imanin, uuna alaabtaa keenin, uuna gaadiidkaa keenin, cid u imanaysay cid u soo socotay toona ma jirto. Marka waxaan leeyahay dadkii reer Awdal ee Awdal u dhashay, madaarkoodii wixii ka dhimana soo samaystaan. Anigu waa maamulkii madaarka gobolka, waxaan u sheegayaa in maayarku aad buu horta noola dadaalay, xuquuqdihii uu lahaana ka walmarinaynaa oo waanu ka shaqaynaynaa inaan laga yareyn maayo. Anagu ku hadlay afka wasaaradda ee maamulkii garoonka, meeyarkana aad buu noola shaqeeyey. Ummadahana waxaan leeyahay war wax noqdo, kii qaaraan bixinaya ha keeno, ankooda la fuli doonaa, qacmooda jir bay wax ku qaban karaan. Airportka kol haddaynu gacan u qaadnay inaynu xuduudihiisii sugno, in levelinkiisii la sameeyo sidii technically aa noo sheegay injineerku, fencingkii in loo sameeyo lasoo xayndaabo si aan dib dambeyso loogu soo durkin, guryaha iyo jagooyinka u dhowna waanu u dignay inay dib uga noqdaan kana guuraan meesha, soonkii aw garoonku lahaana in la safegaardo.
لكن إن شاء الله إلهي قلوب تيدوك يهو إحوه نوفو دادين وإحنا رجيني يمدر دو إنو دمادو إن ديس ويقنا إن فلت حسن بلاب إن شاء الله قلوب جوكنا شارينو نوفو دا هذا لي إنتا نقام قلنا وإحنا رجيني إنا إنا يوحونا يكسن قبطان أيان رجيني إنا دولا إلا هذا أكود بانا لفوريا هل كاسي لدوني إنا إدا قاله دولا إلا هذا إيه لكينو أو هوشا أقرون كاسي دمادو سيدان ولا جود إن ما هي إن الروج دغنا قرشها يجوية روجنا دغنا ويا قرشها يجوا هدول هيدا هذا وانا ناس صورته قلاس وجه عصبة أحد عن كبله ونمر كلا قيمة يو وين ناس صورته قلاس هدول هيدا هذا وحكلون كدرنا يدنا وضدي لا مجا هيد اسكحه لسي إير باتك يم مجال ده أو إلا شنبقل أو متر أيود حيسي إير باتك يدنا هذا عن صوبلون وشقلا بعضه يتن قرب صعته وحكرد سينانا وحويان عشور تالا إن كا قاضيو برشدة واحلة عشور صيف عن الله بحيو لعقتها كبكة أن وهاوشة كبلوني ويو وحيان عشور إذا كا قاضني وحويان إن هذا ذكرنا نقول حساب تنتان أنا قلنا وحي واجب لي ذكرها إن أنا إذا كا قاضني أنا حقول أنا هاي كان عصتنا مجال إذا نوحلة أنا هاي قارا كوال إذا كفر يا مانتا قرب جوجو كل يوم حلمه ويدينيو هذا الحكومة دي الدولة دي بلوضي وحال الدنيا تدوينا ريبو نما يقول بجوجا يجنا عصتوه بين بحيان إيش بصوا الضوبة وبش هذا مجال هذا بورما أيه شيء هذا وقوم هذا علينا يا ماير كمجال هذا بورما ما دام ونقاشي إن بالحوقة وحقبضه وخقبته ما ذا كذيار هذا هي بورما هو أول بنقلي من أنا عذبة دلنشرين لكن هذا وح موقتا إن قران كذيار هذا هي بورما لو سوتشي سدي لوجر ديجها ما دار شقيه ونحكي دي تيبيغ عالمي ستار بورما